waxaa sharaf iya inaan maanta xafiiskeyga ku qaabilay saddex dhallinyaro a oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda soomaaliyeed saddexdaas dhalinyarada oo wiilasha ah waxay sameeyeen camal butuuli ah oo geesinimo ah waxay u qareemeen dhalinyaro walaalahooda oo soomaaliyeed oo xaalad adag ku jiray kadib markii uu dhacay qari xilidu si geesinimo leh ayay ugu soo noqdeen waxaynan qaadeen oo ay u qareemeen dad walaalahooda dalinyara oo dhaawaah ayag oo khatar ugeliyay naftooda xili qof waliba meeshii jiisa ku caara yagarintaaswaadiideen dadkooda ayanan ushaqeynayeen runtii shaadaa ay qabteen waxay soo jiidatay dhammaan indhaha umadda soomaaliyeed marka hadii aan naha xukuumadda danqaran waxaa goosanay inaan abaalmarino waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilada hara inaa udoosiaiuosmunaasabada marka dhallinyarada

khidmo iyo adeegid iyo u qareemid dhallinyarada soomaaliyeed ay usoo qareemeen madaxdani waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabayaal ay u yihiin dhalinyarada soomaaliyeed meel kastoo joogaan cumrigooda intiisa ugu badan waxay kusoo bixiyeen waxbarid shaqawo abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka soomaaliyeed waxay abuureen iskuulle hoose iskuullo dhexe iskuulle sare iyo jaamacado weliba xilli dalkani laga wada cararay laga wada tegay oo ay dadka soomaaliyeed la daalaa dhacayeen baahi xanuun jahli iyo colaad intaba qaarkood waxay kasoo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada sida in badan oo dadka soomaaliyeedba ay sameeyeen ay ugu noolaadaan waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay ushaqeeyaan walaalahooda soomaaliyeed waxay waxbareen kumanaan soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo b h d ay usoo adeegeen dadka soomaaliyeed maanta ka yar afartan sannadood ee wax bartay haddii ay yareeyo boqolkiiba toddobaatan ayaga ayaa wax soo baray ama cid ay wax bareena wax sii baray sidaa darteed aabbayaalkii waxbarashada aabayaashii koriinka iyo transformationka usoo sameeyay ubadka soomaaliyeed wey cilaaqadaas ayaa ka dhexaysa

iskuulladaay ka soo baxeen bay yaqaanaan jaamacadaay ka soo baxeen bay yaqaanaan meeshay ka shaqeeyenaye yaqaanaan inta loo soo galay yaqaanaan cidda soo garab istaagtaybay yaqaanaan cidda soo korisay ee soo hawadisay ayey yaqaanaan cidda soo sabort garaysa yaqaanaan markii ay waxbarashada dugsiga sare lasoo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhex ayadoon dowladi jirinn waxbarashada soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guuleysto in shahaadada soomaaliyeed dowladi jirin la aqoonsado dadkaaanocaanlayaado dalinyaradibaa lakala dhexgalayaa oo dhalinyaradibaa si kale loola hadlaya dalinyarada soomaaliyeeda ka calibadawaa haystaarcord qofwalibaleeyaamn

inay yihiin dadan wax aqoon waxaan rabaa in aan lagu qaldamin dhallinyarada soomaaliyeed taas waa qodob oo ah taariikhda madaxda dowladan hogaamisa iyo dhalinyarada iyo calaaqada ka dhaxaysa iyo waxay isu yihiin inaan intaas ka ihaado waxaan rabaa nin waliba wixii uula soo shirtagay ee uu dhallinyarada soomaaliyeed usoo qabtay in loo miiso taasaan ka rabnaa dhallinyarada soomaaliyeed ayaguna way ogyihiin waana huba ina oyihiin taswaada intaasoo dhan loo soo sameyy nin aan weligiis waxba ku darsan oon weligiis aan qof dhalinyaro a waxba uqaban inta meel ka istaago inuu yiaad dhalinyaradaas sidan a hebelbaa sidanah dhalinyarda saan ah oo maanta waxaa ugu sheekeeyo waxayla tahay in ay tahay nasiib daro waxaa kale oo muhiimah in la ogaado dhallinyaradu inay ogyihiin dalkooda iyo xaaladuu marayo iyo meeshuu shalay joogay iyo maanta meeshuu marayo iyo mustaqbalka ifaya ee uu leeyahay iyo awoodda dowladooda intaba dhallinyaradu waa ogyihiin maaha dad jha meeltaagtaagan waa dad aqoonyahana oo wax akriya oo waxawaae ltawaat dowladan mark aa nimid hadaan taarikdaa hore wada lahayn oo meeshaan ka nimid lagaran dowlada markaa nimidna anaga iyodhalinyarada maaandhemaamaxaanabanay dalinyaradu waxaan isku daynay in aan inta tabartayadaa dalinyarada somaalied aoosaa saan in a edaliaadu waaubaaaniin ab aodaba iyo shaqo qofka dhallinyarada ah anagoo taa ka duulayna dowladdu waxay goosatay muddada ay jirto afarta sano ah ugu yaraan toban kun oo macalin inay shaqaaleysiiso tobanka kun ee macalin eighty parcent ama wax kasii badan waa dhalinyaro marka kooaad cidda ay wax u dhigayaan ay waxbarayaanna waa ilmaheenii iyo jiilkeeni waay

oo xooga dalka soomaaliyeed ka tirsan oo dhalinyaro ah ayaan hawlgelin tababarnay waqalabaynay mushaar siinay oo maantairta ah xooga dalka somaliyed ayauna waa qeyb kale oo daiyaramarkaa waxaa utaaganahay dhallinyarada soomaaliyeed iyo in dowladnimadooda la dhiso iyo in ayaga shaqa loo sameeyo taasna waa intii aan dowlada hadda ku jirnay amaa dowladan hogaamineynay

inaan cunaqabatayntii dalkan laga qaaday kadibna dalkan lamaaanataadwaaaabasidii hore sikaduwan dowladu ina ushaqeyso oo a rivateka iyo babliga aan soo wada saarno mashaariic aan ku hesino ay hogaaminayaan rivatk dowlada soomaaliyeeda qorshiii ay dejino n aduunkana ay u yeeryso iyo ganacsatada dunida iyo dawladahaba soomaaliya in la maalgashado si boqolaal iyo kumanaan soomaali ah oo dhalinyara ah ay shaqo u helaan taasna waa qorshaha ayaga insha allah soo socda haddaba waxaan qabaa dhalinyarada soomaaliyeed kacdoon iyo dhaqaaq inay dhaqaaqaan ayaan rabnaa laakiin xagay aadayaan dhalinyarada soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan waa inay la diriraan khawaarijta dalkeena hor istaagtay dowladnimadeena hor istaagtay shaqa laaantana baday amni laaantana baday daridaasna dhigtay inaan la dagaalano oo ay dhallinyarada soomaaliyeed u midoobaan waaada dhalinyaradahortabyaalada inay la diriraan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan oo sida wilashaasi ay walaalahood ugu gurmadeen ay kooda tatabarta daran iyo kooda u baahan kaalmeynta أي سو سو ذا ولا علوبان أو سوى إماعان أو وح كستاو كالقيبنا أي ديدان تحسنا وقلب كله أردنا اللي رضى أيتهاي إن أي كشه أو أي هذا جهلية إن اللي ضجأ لنا أو أي وح برشة ذا قيب برا أو نمد وح برا نية هي مدوح برا يا يقيب سما الله بدك كليه اللي رضى الصمالي مدوح برا نية هي إيه مدوح برا يا وحن أنت وح براتي صف <applause> ترليا، إن الدولة دوقة غريب استعان أو أي واحد برهن تتكور على هذا، إيه عن واحد إيه عن السيد كوهرين، أي واحد برهن، إن عن ترتر نجها اللي جايان ربنا، شققض لأن يراد الصوماليات عن كربنا وشققض، لأن يراد الصوماليات هي مزح الدولة ده، هي حكومة الدنقرن واسكو جيل واسكو دنع واسكو صف، وحنكسر وظهر جدنا. dhammaan wixii keeni karaa inuu na kala qaybiyo dhammaan waxaa keenaya in horusocodka aan wadno iyo dowladnimada aan wadno iyo shaqa abuurka aan wadno iyo inaan ka baxno grantan nalagu wareejinayo ay abyaalada ugu horeyso maxaanku dhahaa ay ugu horeyso kala qaybinta bulshada ay ugu horeyso isku dirkeeda ay ugu horeyso dowladnimada iyo horistaaa dowladnimadii oo la hortaagan yahay وحائنا نكبح ربنا وده بيوت جنبية يدور كشغالين يسوحوا إيه ده اللي يرضوا أو بقولك قيمة الطباطن بيشد أيه ده وادتك مستقبل كملحظة وادتك للربو ملاحظة نقضاه أنا ملاحظه ده أي دور تان ده ولد وهيسو سارتي آه كشغال يساه أود السياسات اللي جوع آليات أنا اللي يرضى يا شعب كصام علينا dabcan dhalinyarada ayaa hogaaminaya ugu badan inay ayaga dhawaan ays wada sharaxaan in ayaga la doorto inay waxna doortaan in aan loo talin ayagu taliyaan aaan ayaan ka shaqeynena waxaan ugu yeerayaaugu baaqayaa dhamaan dhalinyarada soomaaliyeed inay ku garabistaagaan dowladda in ay arintaas hirgasho oo ay ugu horeyso gobolka banaadir dalinyarada gobolka banaadir in ay gaarto inay meeyarkooda ayagu doortaan oo aan loo magacaabin in ay gudoomiyahooda degmada ayaga doortaan oo aan loo magacaabin in ay qof kasta oo xukumaya ayaga doortaan ee aan loosoo qorin uwa dladgoboleedyada iyo kuwa caasimada intaba waxaan ugu baaqaynaa nidaamkii haraaga ahaa ee dhibka badan ee aan kusoo jirnay muddada dheer eena dhexalsiiyey in dhaliilo badan soo baxaan in laga gudbo si dowladeenu ay didibada ugu aasanto in ay dadkeenu si xora inay ku doortaan madaxdooda waamidaan ka shaqeynyno waa midaan utaagannahay waa midda ay xukuumaddu ay taagantahay dadka marka taa hortaagan e inta aan soo sheegay hortaagan ee raba inay dib noogu celiyaan raad meel aan ka nimid oo aan ognahay inana macaaneyn oo aaognaha inana qurxooneyn ayaa dhalinyarada isku dayaya inay saameeyaan inay been u sheegaan inay waxaan jirin ka dhaadhiciyaan inay horsocodnimada ka celiyaan inay dhahaan dib noo ei inay dhahaan mugdigaan rabnaay mugdiga aafadhino oo dhalinyaradu markii ay nuurka arkaana dhahaa nuurkaaadhaaan maya ma aadn halkaana fadina waxaan leenahay dhammaanteen inagoo midaysan yeelimayna nuurkaan rabnaa horaanu soconaynaa dowladnimadaan rabnaa waa masantiin salaamu alayikum waramaullahi wabarakaatu